maalintii dambaba markaa gabadha labada ninka jeclayd dee markuu suuxo miyir beelayna dee wuxuu guri gurigan waxaad ka jeceshahay ka qaadeen isagii bay qaadatay ba laftiisa markii gurigii ay tageen eda xisihii dhammaadeen la isku indhabatay ayuu da buuq israad ma dee sheekaba sheekay keentahay berba wax jiray lamaane aad isu jecla oo aad isugu faraxsanaa way isguursadeen way aqalgaleen rabirow muddo markii laysqabay lamaanihii inta badan dadku markay banaanka kala joogaan beenan badan baa laysu sheega xiise badan baa dee jacaylkii iyo xiisihii baa isku qaldama xiisihii baa lala guri tagaayo hadhow tolana dee jacaylkii eber buu noqdaa jacayl eberkana dhibcaha ixtiraamka ayuu noqda aad iyo aad lamaanahan markii gurigii ay tageen eda xisihii dhammaadeen laysku indhabatay ayuu da buuq israadma dabeetana waa laysqabqabsada maalin walba waa lays xagxagta maalin walba waa laysdagaala maalintii dambaba markaa gabadha labada ninka jeclayd oo yar jeclaatay oo soo dabacday isagiina dee xiisihu waa eber ma garanaysaa dabeetana waxaa dhacday inuu maalintii dambe ku yihi naa wax ma kuu sheega gurigan wixii kaa dhex yaalla ee aada ugu jeceshahay ka qado albaabka ka bax gurigii hooyadaa tag rabiirow dumarku kale maskax badane naagaadu maskax badan bay ahayd oo way aamustay uuna waagii ba iska sugtay intuu baryayo waxay sugtaba habeenkii dambe gaadhay habeenkii dambe markay gaadhayba markaa gabadhu waxay garataa rabiirow inuu ninkanu markuu leeyahay dee iska tago ord gurigiinii qabo inuu dee sida ay ku socotay oo uu de warqadana ka daba geen doono way iska sii fahantay gabadhuna dee ninka way yar jeclayd oo xoogaa dabeetana waxaa dhacday inay soo qaaday kiniini suuxiya ama kiniinka hurdada habeenkii bay ninkii siisa shaha ugu soo darto waa cabay saaxiibka dee waa suuxa dee markuu suuxo miyir beelayna dee wuxuu guri gurigan waxaad ka jeceshahay ka qaadee isagii bay qaadatay ba laftiisii isaga laftirsii waaba gaadhi saaratayisiibaba gaadhi saara eshaalaa jacayl gurigii hooyadeed bay geysatay dabeetana markay geysatay bay ninkii dee subaxii soo kaca waaba kiyo gurigii saddexdii jiifa qaybka weyn baa jirta waa kalaa u beriyey ninkii la yaab oo maxaa halkani keeno isaga wax u dhaceeno dee meana dagu horin guriga waxaad jeceshahay ka qaado dadaan kaa jeclaaya adaan kusoo qaato alaabtii la sheegay waxba kamaa jeclaana dee jacaylku adigu dee jacaylkuba adigu haayo dewrii waxay ogtay in la kala soconay inuu ogtay dabeetana wixii ay jeclayd markaa ee meesha u yaallay ayuunbay de ka qaadatay waxaa istirdee waxaan ku yihi jacayl eber keenaydiga ha noqonin ee dib u soo nooleeyo maasha allah maasha allah mee wallaahi maskax fiican bay keentayoo mar haddii aanay sidaa dumarka qaar noqonin oy waagi intuu beriyay sugtay haddana wuxuu kuuhi ka qaaday tiri waa adigii de wuxuu ku hadlo male de aad iyo dee alaabta qaadada iyo isagiiyo la qaaday uunbaaba isku xigtay sheekadaasina rabbiirow taasay ahaadeen